Duqii hore ee degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Soomaaliland ayaa ugu horreyn shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xubnaha magacaaban ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana uu fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland. Waana kan isagoo ka hadlay: waxaan halkan midhigu tibinayaa baarlamaankii aan dooranay ee taqriiban sannad imiga xilkahay, niman dhalinyaro u badan iyo culimo u badan, culimana ku jirto, nimana aad saaxiibo u nahay, dhalinyarana ku jirto, dhalinyaradaydii aan waalidka xisbiyada mucaaradka markay hadlayaan ama populationka reer Soomaaliland ay hadlayaan, tedi November doorashadu ha qabsanto baa la leeyahay. Tedi November doorashadu waxay ku qabsoomaysaa wixii ay ku qabsoomi lahayd in la diyaariyo oo ah komishanka in la helo. Komishinkii hore waa kala tegey, waa qaarkood way iscasileen ama way iswada casileenba, sifadeed doontaba ha ku dhacday, taasi wayna dhaaftay. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka ee waajibka weli inay soo magacaabaan ee xubnaha ee komishanka qaranka noqon doona, ayaguna wixii waajib ugu lahaa way ka gutoon oo soo magacaabay. Maanta waxay hortaagan tahay baarlamaanka 28-ka baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ahba, waxaan leeyahay horta baarlamaanku waajib buu leeyahay, waajibkiisa uu ka gudan doonay. Qolada mucaaradkaana waxaan odhan lahaa waa inaynu helnaa komishan madax bannaan. Kuwii idinku aa soo magacaabdeen, kuwii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo kuwii kale golayaasha xaqa u leh soo magacaabeen, waxaynu xaq u leenahay in komishanka la helo. Waxaynu xaq u leenahay in la ansixiyo. Waxaynu xaq u leenahay, annagu haddaan saxiibinahay, xaq u leenahay in aa ka shaqaysaan sidii loo ansixin lahaa. Waayo waxaad doonaysaan teedii November in doorasho dalka ka qabsoonto doorashada cidda ku qaban lahayd oo komishankan, waanaad markaa u dadaashaa sidii ay u ansaxmi lahaayeen. Oo nin kastaba ama xisbi kastaba cidda kaga jirta golayaasha qaranka uu u xudxudan lahaa inay durdur ku ansixiyaan si aan muddadu noogu dheeraan. Mindi aana anqarsanno, waxna anqalanno socon mayso. Baarlamaanka 28-ka sharafta iyo ixtiraamka aniga iga mudan ee sida guudna 28-ku waa ii matalaan, sida gaarkaana gobolkaan ka soo jeedo iyo degmadaan ka soo jeedo ama gobolladaan ka soo jeedo, aan leeyahay cidigu ma tishay, ayagana gaar baan wax odhan doona. Baarlamaanka isagoo isku duuban, waxaan leeyahay xubnaha komishanka lasoo dooray waxay idinku fiican tahay inay ansixisaan bay idinku fiican tahay, si howlaha doorashadu ay maaragtay u dhaqsadaan oo loo dardargeliyo. Idinka intaa idin dhaafi maayo. Waxaan u gudbayaa baarlamaanka 20-ka nina ee deegaamada anigu aan ka soo jeedo nagu matala golaha baarlamaanka, laga soo bilaabo gobolka Maroodi Jeex degmada Dacarta xildhibaanka laga soo doortay ilaa Sool iyo Sanaag iyo Burciyo Saaxil, 20 xildhibaan baan tirsanayna inay nagu matalaan golaha siyaasiga. War waxaan si gaar idinkula hadlayaa way ka fursan weyday inaan si gaar idinla hadlo. Deegaanka maanta aan ka soo jeedno, cidda maanta miiska saaran laysu sheegi maayo. Idinkuna 20 xildhibaan baa tii, 20-ka xildhibaanu horta siyaasadda maanta Soomaaliland taalla waa siyaasad wax siyaasad lagu sheegi kara maaha. Dhan kastaba waa bahay goblan, siyaasad laguma sheegi karo. Waana ka xiisa dhacay nin kasta oo siyaasad maanta dan ka lahaa, waxaa TV-yada laga shubayay raggii siyaasiyiinta ee waaweynaa ama taageerayaashii ee xisbiyada saddexda ama dowladdaba taageersanaa ay shubayaan, ee laysu af sheeganayo, laysu aba sheeganayo. Raggii bahasha danta ka lahaa waaba ka niyad jabeenba. Anu waxaan odhan karaa maaha siyaasadan maanta taalla Soomaaliland aabahay goblan weyn.
لواتن يروح اللي بعه ما أنت موسى إدين صارن مسك وعن رتينية وحبضنا موسى قدم بينا يقتان من كان دين ليه إن آدي نفهم تان وفي عنده هل كمان تأجوب تان مستقبل سياسي بالليل هدي ما أنت موسى ترى ذا أقبضن وكسب بحواه باق مدوب إذا كل ربيسة مستقبل كينا سياسة يكديجان كا أي نكسر شيء أمول يونين وين الناس دو حيوقي هاي وما ورهم باليدي وعرف الرجوع ما هم ما هن والده ريسين شري موسى ما هم موسى وكبدين إن أنتم تيدين شجعان وفي عن تاني محمد مراد بان بين مشايخه إن أنتم تيدين شجعان وفي عن تاني وعند ذكر رجيني وعند ذكر وذا رجيني أنا قلت لك أنت قلت لك أنا سو قال إن أنت في يد الفرتو دي عدك وذا إسكاله يا سياسي الله الحين يا أن هو ستيج الحين أنا كوه الله يفكود إن موسى الله أنصحي يقول لباتن كي ندم بيدن كجرت إنه ترى ذا أقول بدن كصاب حن ندم بيدن كجرت لواطن يحلوا دتك أمة الشان أو نبى مصوت هدي موسى ما أنت هلك أي وحن لدونين وكوا أيوة إذا الله راعي وايدك سياسة باهدي سوى شوكت إذا كنت برت عدون يا لارك دونا إذا كنت سياسيين كلو عدوني سا وضع لارك دونا وحن بيا كما دبعان وركيغا وقدم بيا إذا كنت شيغا يا موسى سيدا أولا حرب بدانا ما أغوش غيسا باينو لح إن الآن سوف فهمنا نوي في عانتا هدي حسبي كل ميل اسكو إرياني أول من اسكو بيلك سوى كذا ما اسكو ديان كسوى كذا اسكو إرياني يعني موسى من موسى من متلو موسى وموسى هدي مدحوين لو عريسين يحي وحياه بطن لغن ناولي أي كسو رجل ويدي لو كعسين يحي موسى ما هم مدحوين موسى هدي دنا سياسة يدو حوصي لكي اللي يحي مقالة صورة قل معها انتو سيسو تاقو قولها وكيلة عد كرسي قال مدحوينو بو مقعاب لوغو انسعي انو ايا صورة قل معها بل نيروي هلوانو تن ما تيدن هرطا لوقوليها ايقيني وحبادن او ادناي نيسان با موسى كحران أنا أقول لهم بأن الدين شيء آدي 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 صاحبين النهاية صاحب آدي سجدوا نوان النهاية رجينا نمان تصالي أربع نسينة عين بأنه هذي ما أنتي ترتشي ذكر له قادي وحنقول هلا هي حق أيوة رتينا أنا أقول هذا حق أشخاص أو سياسيين تكمل ده بأنه هذي والدولة دبان الدون والدولة دبيس كعسين هنا دقال الأحمر حق الله يقول هاي نحن الله وايو هذا ترك بقوم ويدو أما أترك يلهم ويدو أدي يعلم بايس له عاو تانس بايس التان ما هم موسى إنه وحنا قطان تانس بايس التان هل كعاو وحدك تان هل كاسي إنه أول لسه لسكولا ما يابو أو لسكو عبسن ما يو give and take عينما ما أنتي لو عديني هل حل بان با أيا كهر رجيان ما أنتي تريتريني عن الهور بيدي عينما ديار دين كنا أي بان ديك دوني نقولي برجيان له حل بان كاسي سكو شرف إيقام بضانو حل بان ديدا أنا جي متلي بكم دي هاي وحقو كأيقا دين عكالي أو أه إن حسبي معارض وطن وأنا صحصنا إنه ده أشان لهم عارض قوة قلها إنه كبن شريو وصحصنا لكن دين عكلا كم يجي إذا كان عوتي وان الله حقا كلا كيجا حقا يا عوتي يا مجا عوي حقوق الصعود حقا كيجينه
warkayga waxaan idinku gebagabeynaya waxa inoo dhexa 20 xildhibaan ee siyaasadda mustaqbalka kale ee dhalinyarada ah ee mutacallimiinta ah ee weliba marka runta idin sheegaba siyaasi ninka la yidhaahda baahidiisu ay joogto tahay oo berita noo baahan doono muusoo tirada ugu sarreysa lagu ansixiyo baan idinka fadhina. Haddii kale halka aad dhigtaan bay inoo oolaysa warkaa warka dambeeyo laydin odhanayaa ma jiro. Sidoo kalena duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex qarxay qaar ka mid ah culimada dalka Soomaaliland, isagoo sheegay inaanu dalku hadda u baahnayn khilaaf diimeed oo cusub, isagoo talo waayeelnimo iyo wax u sheeg ahba faray culimada. Waana kan mar kale culimada maalmahan waa arkayay hadallo laysu celiyey maanta iyo shalay iyo tiig iyo ka horba oo masaa'il sharciya lagaga hadlayay tv-yada iyo warbaahinta culimada waxaan odhan lahaa horta culimadu marka hore waa warathatul anbiyaa ama dhaxalkii nebiyada ayaa haya, waana insaanka ugu sharafta badan leh khalqiga maanta dunida jooga, waayo maqaamka ay fadhiyaan waa kii nebiyadu ay fadhiyeen rusus halkaasay fadhiyaan. In lays khilaafayo bacda rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi wa aalihi wasalam waa sunno kawniya oo masaa'isha sharcigaa laysku khilaafayo, laakiin dabar bay leedahay iyo hoggaan bay leedo ilaallaahi iyo rasuulkiisa haloo celiyo. qur-aankana waa ku talaa nebi maxamedna waay masalada waxaan oran lahaa iyo hadalladaa taagtaagan ee miidiyaha culimmadu sidii siyaasiyiinta ay miidiya ku wada hadlayso sharaftiina ma weliba maxamed ahaan anigoo xog badan u haya masaa'isha laga hadlayo oo 30 sano ee ugu dambeeyey aad iyo aad iyo aada ugu dhuun daloolay xarakaadka islaamiga ah magacay doonaan ba hala bixin. waxaan kula talin lahaa culimmada iyada shuyuuqda iyada karaamada iyo sharafta leh hadday ka fursan weydo in laga wada hadlo almasaa'il ash-sharciya alijtihaadiya, waa in laysoo hor fadhiistaa sidii uu salafku ahaan jiray, sidii ummaddani ahaan jirtay. Nin waliba markaa waa inuu keenaa waxa uu ku dooday si ummaduna uga faa'iidaysato idinkuna u kala nasataan. Laakiin dalku maanta uma baahna inagoo qulub siyaasadeed ku jirna in culimmadiina ay iyaduna isu qaado ma fiicna. Taa waxaan leeyahay waxa ku soo dabaasha inay soo hor fadhiisataan hadday noqoto ka fursan waah oo almaslaxa walmafsada marka loo eego haddii maslaxadu noqoto in laysoo hor fadhiisto iyadoo masaa'ishan horeba looga wada hadlay oo 30 sano ugu dambeeyey masaa'ishan taagnaaye, haddana maanta haddii ay noqoto in laga fursan waayo in la wada hadlo xakam kalena dee waa jira oo culimo kale oo labadan qolo ay imika wada hadlaysaa aan ahayn baa jira, dad badan oo dhexdhexaad baa la helayay, dad ilaahay ku xidhan baa la helayay oo xarakaadkan islaamiga ah aan ka tirsanayn. waxaa laga wada hadlaya in xog u haya kana waraya culimmada intaasaan kula kaftamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftiina kor ha yeelo halkaa idin dhaafmaayo.